odayaal barnaamijkan waxaan ku dirstaagay doonaa dagaal mar kale dib u qarxay dhankaas iyo galbeedka gobolka city ee gaar ahaan jidee hore ee dagaalka imaamahan baa la isku horfadhiyay halkaas arkaysan waa mooyale waxa ka taagan xaalad aad u akiran saddex qof ayaa dhaawacay qofna waa dhintay dadka shacabka ayaa aad u gudooday booliska federaalka ayaa waxa la sheegay inay hantida dadka Soomaalida ku dhaceen mooyale isla markaana dadkii ay ka gudoodeen hadaba xaaladaasi waan dul istaagi doonaa hadii ay biiraado iyo waliba dagaalka galbeedka gobolka city muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin hadii aan ku bilowno arrimaha hore isaaka sidii caadada ahayd ba nimanka afartu waxa ay mar kale ay weerar ismiidaaminaha ay ku soo qaadeen ciidanka madaniga iyo waliba ciidanka maleeshiyaadka dowladaha soomaalida gaar ahaan ciidamadaasi oo ku sugnaa aagga daymeed iyo guriga dunya balse cashir lam ilaawaana ayaa halkaasi loogu dhigay xiriiro badan oo sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in halkaasi guulo waaweyn in laga gaaray isla markaasna nimankii saaka weerarka soo qaaday arrimahii hore ee saaka in la bacsaday saraakiil ayaa laga soo qabqabtay sidoo kale meydka iyo dhaawaca asaga waa tirabeen hubkii u tirada badnaa markii laga soo tago hubkii maalkii ugu horreysay laga qabsaday xoori kun la mid ah ayaa maanta laga soo qabtay waan ayaana soo bandhigi doonaa hadda waxaa socdo baadi goobka firxadkoodii ayaa lagu daba joogaa ciidanku waa maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka markii weerarkaasi ay kusoo qaadeen oo ay iska caabiyeen waxay bilaabeen inay baacsadaan isla markaasna fariisimo ay horey ay u joogeen inay ka qaateen dhaahada laba fariisin baa liisa u sheegay inay kala wareegeen ciidanka dowladeyaanka soomaalidu oo hadda ay si toosana ay ku maamulayaan dagaalkan ilaa iyo hadda waa sii socdaa wuxuuna ku socdaana firxadkood ayaaba sii ceyrsanayaa marka anfartu maalmihii ugu dambeysay waxaad ogeen inay diyaargarow aada u xoogan inay waday inay dirsanaysay hub iyo weliba ciidan ay soo gadaashaysay adaba ay kasoo abduubanaysay guud ahaan dowladeyaanka anfartu dhalinyaradii reer miyigii iyo kuwii kaleo dhan dhammaanba inay soo ururisay balse dhalinyarada inta badan farxanayeen way kala cararayeen waana sababta keentay markii dagaalka ay maanta ay soo galeen inay mar kale ay jab aada u xoogan inay la kulmaan oo furimaha hore ee dagaalkana ay baneeyaan taasi waxaan waa ceeb mar kale soo hoos saartay dowladeyaanka anfarta oo og inay ku socdaan gardarro waayo waa gardarre garab og bay ahayd laakiin hadda waxay noqdeen gardarre garab weyday bay noqdeen markaad fiiriso dagaalkan sida maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba looga guuleystay ciidankeenna waxay sameeyeen tactika ay horey aysan u samayn jirin oo aan lagu dacweyn karin ayay sameeyeen markii liyaa dhanka social mediaha innaga ayaa matkana kaga horreyno waayo canfartu xitaa maxabiistii lasoo qabtay gaajo u dhammaanayaan saad arkayseen muuqaalkii meel aan isoo deynaynay dhalinyaradii canfarta waxay ka sheekeynayeen inay wataan oo keliya muxuu ahaa bur duban oo keliya inay wataan oo wax xataa biyo aysan gudin oo ay gaajo iyo oon iyo haraan inay u dhammaanayeen taana waxay kutusinaysaa budgetkooda meesha uu marayo iyo rafaadka iyo dhibaatada haysata ayay ka turjumaysaa marka dhalinyartii canfartu waxay noqdeen kuwo quud usoo doonta dowlad deegaanka waayo mar kasta oo diratu ay dhacdo qoryo meel soo saarta way isusoo dhiibaan iyagoo doonayo inay nolol inay helaan xitaa biyo ku qoystaan ma haystaan waxay cabaan ma haystaan waxay cuno ma haystaan dhulkaas buuraha eemaha abaarta ah waxba ka jirin iyay ku nool yihiin markii ay soo galeen dhulkan dowladeyaanka soomaalida yaa nololba ugu horreysayba saa daraaddeed marka jabka maanta soo gaaray dhowaan baan idiin soo dayn doonnaa saraakiishoodii oo hadlayso lasoo qabqabtay hubkii laga soo qabtay dee meyd iyo markii ay noqoto wixii isaga telegramka tegi doonaa hadii bayrado aan keenayna laakiin wixii kale inoo ogol yihiin social mediaheenna platformkeena sida maanta facebook iyo youtube waan keeni doonaa insha allah waan kusoo bandhigi doonaa innagu mar kasta waxaan garab nahay dadka dulman ee la dhibaateynaya markaan aragnay dadka dowlad deegaanka gaar ahaan dadka galbeedka gobolka city dhibaateynta xooggan ee canfartu ay ku hayso duulaanka qaawan oo ay kusoo qaaday dhul ballaarsiga ay doonayaan waxaasi oo dhan waxay ka turjumaysaa marka dadkaasi inay hiil iyo hoo ay inaga baahanyihin ka warbaahin ahaan innaguna waan garab istaagnay waana sababta keentay mar walba inaan fashilino canfarta iyo weliba duulaamaha qarsoon ee mar kasta ay soo qaadayaan xalay u dambeysay kaga degaynay halkan aan lahayn duulaan bay canfartu soo qorshaysay ha laga taxadaro inta badanna dee waxaan ogaabu ahaa ciidamada dowladeyaanka hal istraatiiji fiican bay sameeyeen awal markay saldhig ay qabsadaan way iskaga bixi jireen laakiin hadda waxay sameeyeen in ciidamo horle oo gurmad intii la keeno saldhiga lagaga tago ciidankii awal matalanay dagaalka ku jirina inay sii socdaan
وانا سببت كرتي ان اول اربع هي عايشه هي ذكر اخرى بدل اني عبد افكر فرطان ما يودع بدل ما تبي سجلين عاصمه دود السمره ايام ما تمت انا جلجلينيس او دعي كرتبا ان معلومه هم اسكو تغو او اي نقطه سومالي انو سو دوشه كانه نغه خليه دبتي هي ان اعتمادو هدي اول بركه لما كان امادان اي دهي كو ديريدين سومالي انو سو دوشه ايدو دبا ايام ما ترى يا ايمان دود انت اس مركا aan fartay duulaan kiida ay saaka ay soo qaaday dagaalka guri socday la baacsanayo aan ku reebno wixii adeymo kalena waa soo wadna dagaalka wili ma dhamaan waxa la soo ururay maxabiisti waxa la soo ururay hubki waxa la soo ururay wax waa eer kana saaray laftooda kiis laakiin la saakiin la iyo ku yar ka dhamaan wala kala habeenaya kadiban soo deynta insha Allah muqalka wa taawan doonaa fi ebeerada bal aan tagana ka sii mooyaan sala saqanada duulaanka duulaan baa lagu soo qaaday ee dhan walba haday ormada tahay haday afartu tahay iya hadii ay tahay federaalka intaba waxa soo baxay ee boolis federaal oo inta badanna dadka hantidoodu iska boobo oo sheegay in hantidaar ma taalay ay tahay mid matar burmudaha lagu soo galiyay ee sadraad ma taalay aan ay banaaneen mooyale saaka rooti ku kalaheen waxay sameeyeen markay dadka shacabka hantidoodu dukaamintii u dhaceen iyo bil la qaystay bil la qaas markay dhacday dadka shacabka inay iska difaacaan oo arinta ayada ah lagu sameeyo iyay sameeyeen waxay ka intee markaa arinta ayada ahayd in shacabkii liiraad isma difaaci kartaa oo rasaas nool nool in la dhaco oo saddex qof lagu dhaawaco qofna martana ku dhinto xaaladun ilaahay hadda way socotaa baasho ma sahlan dadka shacabka ha meel ka soo eejoodin hal mar wada kaceen xamuuliyale dirtan qayb ay martana ka noqdeen iskaga dhalinayo ee muxuu ahaa booliskan federaalka ee dhaca ku wado waxaan ogeyn magaalada jigjiga inay weheeda ay ka wadeen wajaar inay ka wadaan ee xuduudaha saas oo kale أول هدد وجيدين، أنت بدل هذا إن إذا كان واحد صميم يعني، ما كل واحد ينتبه بيدك على مطهر مصر مياه، لكن مش اللي يدي أرقى صار شقيس تقال، ودول دار سماري، دول دار سماري وقاري كوي هاي حدود دار وضام بدل مطهر ولو داقو، تعسبر هو حكي أنتي إن دخل آد أنت بدل إنه صقر، لكن كون كلا دول دجانا ده كلام درس كنا هاي ما هستن دخل أنت لاي ما نصقر، صد رادة مركة waa in ciidanka la yiraado halkaas ma taana shaqo u doonta oo dadkaasi qariga ah ee Ilaahay ma taana ibaaki siiyay soo dhaca hadaan dul marno dowladda Soomaalida Kenya xuduud dheer ma taana loo leeyahay Soomaaliya xuduud dheer buu leeyahay waxaa soo dhan dad iyo xoolo iyo xalba ka imaado oo cashuur laga qaado oo habeenii maal ma taana soo mara hadaan fiirino dhankaas iyo ma taana Soomaaliland dhanka hadaan fiirino ma taana Puntland dhankan kale hadaan fiirino ma taana Djibouti wuxuu dhanba taas marka waxay sababtay in durdeenka hantida safarada badan ay soo galiso inay ka masayraan durdeegaanadii kale oo federaalka la yiraahdo booliskoodi kubi canshuuraha ama dakhliga in la yiraahdo xaggaas ma taana u doonta dakhliga inay ka soo qaata nimankaas ma taana ay lacag ku fadhiyo waana waxa keenay markaas isku dhaca marka durdeegankan waagii hore xilliga ma taana jibaadaha ay ka dhagaaqi jireen waxa ma jiri jirin way cabsan jireen dadka kuma degan jirin لكن ما أنت وحي أكيد ذاتي إنه قاعد قبل أي هين وعشك الدفاع يسين ترين ترى وحي كأنت مركا إنه سود الديجيتو إن ذات كان مرور بلد دبعة تيو وهانتي ودي مثلا دعوة وقال لك شيء مرتك هذا كل قبل أنت سوتير مثلا هانتي مرتك كمان لو دعي وعشك عشان مثلا يسين ترين حد مويا واقع ما ذات كان مرور الله ينايو ميركا لو ترى بدل مركا ويسوت ريا وحراو بعند مركا دول دين الصماريدو إنه ما تغنى مركا استوى الجرب تاعنا هاي لكن وحن دور إنه waxyaabaha fashion oo nooc aan qalaac markay dhacaan ila ka dhidisan oo diidan oo aad television ka hadashaan oo ciid ku dirtaan oo ciidanka waxa sameeyay soo qabto la xir quruwata quruwata wax ay ka ku istaag karaan qaran mana xaq bad u leedin ee dowladaha tikreega kuma sameyn karaan arinta ayada wax la mid ah dad beelo wadaaga meel badan ma sameyn karaan xaran ka marka inoo kali waxan la jeefno ee ma taqaan lagu tumanayo ma naqaano kulli waxa xasanaan in laga arkay iyo durdeenkin iyo ka hadlaynin ka aamusan shacabka ma taana lagu maaday oo la leenay hadii maalin afar idaan ku soo qaado oo maalin qorba ku soo qaado oo maalin boolis federaalka ma taana ee dakhay dhibaateenaya oo maalin makalkayaga dadka u leenaya di wax ka fiirsan ma taana ma raa waa inaad ma taana dhaxshidato kubi wada kubi wada iska eriyo ma taana wixii dulmi ah wixii aan dulmi ahayna di dad ugu yeeri meeno وأنا سيدي ندور المقال كان كسر كسوة ميرنا ويحو إن شاء الله كسر كرلو هكذا يا كسر كود بين دونا تجار كسر أسبوعنا المركلة قبل كم كسيتنا إن شاء الله ستوصل يعني وتبين دونا دي بيرن